حسن كاويش ناطاي متعالى وغويقي هلكن كوا وراطاي شعبي هو ناكسني كاويش ناطاي متعالى وغويقي هلكن كوا وراطاي والله انكور داتي من ودني يا باتاي وعدكينو ديغننا كان كوي عن باتاي صومالي ولرتيت ولالينو نوي باعيتي موي من يا وحلوري صومالي ولرتيت ولالينو نوي باعيتي موي من يا وحلوري عبد الكريم شيخ موسى قلبي دغخ هو كميدا سراكيشي سرسري جبهدي اونلوف مودوينكي اوو دنبيه كوسغنا دلكا كينيا ايا مانتا waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa waxaana safarkiisa ku weheliyay safiirka xogeenka Soomaaliland u jooga safaaradda Kenya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhada Oroof mas'uuliyiinta soo dhaweeyntiisa ka qayb qaatay ayaa waxa kamid ah mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland xildhibaano ka kala tirsan golaha baarlamaanka iyo mudanayaal kale oo ka socday golaha deegaanka Hargeysa barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale weyna maanta waftigan ballaaran ee horkacayay guxigeenka ambassadorka Soomaaliland ee dalka Kenya waftigan oo ka kooban aqoonyahan Cabdikariin oo loo yaqaan qalbi dhagax iyo odayaasha iyo ugaaska iyo waftida kale la socda waxaan isku soo dhaweynaynaa salaan kaliya laaba anigu ku hadlaya dhamaan magaca gobolka Maroodi Jeex waxaan isku soo dhaweynaynaa dalkiini hooyo ku soo dhawaada dalkiinii oo la idinka jecel yahay Soomaaliland waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhamaan dadka afka Soomaaliga ku hadla cidna halkan lagama nibca dadka Soomaalidu dhamaan u jecel yahay Soomaaliland waa dal xor ah oo madax banaan qora wakiilada xildhibaanada badan baan ku soconaa halkan waxaan noo sharafay inaan ku soo dhaweyno Cabdikariim Sheikh Xaaj Cabdikariim inaan ku soo dhaweyno oo awl qalbi dhagax la wadin jiray laakiin imanka qalbi dhagax baan u baxay maanta laga bilaabo waa qalbi jahab xukuumad axsaab iyo shacab waxay halkan ku soo dhaweynayaan iyo golayaalba Cabdikariim Sheikh Muuse qalbi dhagax dadku yaqaanaan xildhibaanada aananistiisa seen qaadayna qalbi dahab maradu jeelkii ka soo baxay ilaahay ka soo furfuray waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay waxa weeye taariikhda ku qori doonta haddii aan leedmo Muuse qalbi dhagax oo ah nin Soomaaliyeed oo garanaysan oo caan ah waftiga waxaa hoggaaminayay safarkeena dalka Kenya ambasadorayaal leh waxaanu leenahay Cabdikariim qalbi dhagax ku soo dhawow Soomaaliland iyo waftiga la socda ku soo dhawow Soomaaliland ku soo dhawow dadkaagii iyo ehelkaagii oo ku diyaara oo ku sugayay oo in badan bacad ku taagnaa baan ku leenahay ku soo dhawow runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii kugu dhacday ee lagu geystay ee dadka aad ehelka filaysay ee aad Soomaalinimada filaysay ay kuu geysteen waxa taasi ay caddaynaysaa inaanay jirin wax la yiraahdo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysay inaanay jirin bay taasi caddaynaysaa waxa weeye anagu lixdankii ayaanu Soomaalinimo iyo kalgacal iyo anagoo wadna aanu tagnay Soomaaliya wixii nagaga soo dhacay iyo dhibaatadan aan kala kulanay waad la socoteen maantana taa Cabdikariim qalbi dhagax ku dhacday waxay muujinaysaa in xukuumadda ka jirta Muqdisho inaanay ahayn xukuumad Soomaali ay tahay xukuumad koonfurta Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed magac ummadda Soomaaliyeed marka la yiraahdo ama qoomiyadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya inay kala duwan yihiin bay taasi ku muujinaysaa sharaf weyn ayay noo tahay ka safaarad ahaan Kenya inaanu waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo Cabdikariim Xaaji Muuse ee xubnaha ay ka yihiin Ugaas Cabdirsaaq Ugaas iyo Axmed Xaash Cilmi in ay maanta Soomaaliland ay soo booqdaan sidan ballaaranna loo soo dhaweeyo sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyinta ee ka hawlgala wadamada dibaddu waxay u taagan yihiin sidii ay xiriir u abuuri lahaayeen cadaawadda iyo colaadana ay u yarayn lahaayeen marka ta keentay Cabdikariim waddanka waa taa Cabdikariim isaga ayaa goostay inuu Soomaaliland yimaado mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uuliyiintiisa ka socota ee halkan ku sugan iyo baaxadda saxaafadda iyo dadweynaha kale ee reer Soomaaliland ee ka soo qayb galay soo dhaweynta mujaahid Cabdikariim aan ku soo dhaweynayno waad mahadsantii waqtigiina qaaliga ah
يشوف قاس كل حسين بوه كم هذا عبد الكريم شيخ موسى قلب الدقح عياشي جاي سفر كان أوكي من جدها سومالي لان إنه هرنعي هاي السفر كلو كتجي دون الدقة ندى سومالي دو دكتوردن وحنا كلوش جين مسؤولين كتر وحنا كلوش جين مسؤولين توقصر سرايسة جبهة إننف أي من دونان يجونا مجال ده رجيسة كذب حبسي عن كسر بحنا يا حق ضر هذه ومضى سومالي يتكعضون كذي جودهان سيدا أيو قرب استعكتي قد يدي سيدا أيو قحمة تدباتي دي قادي سيدا أي هي اللي يهوبا أي ننقوك على هارين سيدا قلبي قادي يو عقلي قادي يو دقدقاء قادي با أيو قم مدايين هذي آد با نقوم هذا علينا يا مركو كوبات وحان ما هذا علينا يا ربي سبحانه وتعالى نوسور قليي أرين هاتو كور آن شاقني حبسك مركا عن كسو بحي بيشو تشولاي سيدي ديدي اون بلان قاضي انان ومد صوماليا ميل كسو جوكتو ان سو سلامي دونو انو مهد علين دونو بيش عن كبير لابي دونو نعين نغن دونتو صومالي لان عاصمة ديدا هرقيسة اد بان او مهد علي رب سبحانه وتعالى تانو سورة قليي وحان مهد عن لسوكو بكر او مهد علينا يا شعبك صومالي لان حكومة ده حزبية معارضة علماء الدين كه كونسل كنيشة كن قلها ديجان كه ماير كه عضو البعض اللي يرى ده بسلاطين ته دقن كه بعض الصحافة ده أيضا لوكا لهارين سيد أي نوس ودويين يو أنت عصب الشعبي وكيل كه سيد أقول حضر بدن أي نوس ودويين qoraxdu ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo galeenay airportka ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabashe iyo u diyaar garow in loo soo dhaweeyo si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa walaalayaal daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsan tihiin waxaanu isku leenahay abaal waqti dheer shaqayn doona هيل إيهو سيدو كلا واحد إذا كسي ذا سلام هذه آه هذا بحد بدن جبهة ودني وحرين تو جادينية قدومية هذا أدميرال محمد عمر عثمان إيهو حقيها قد جبهة ده عبد الرحمن شيخ مهدي مادي أو أيقونا أضي يارسن معلومها صوص عضة إنا يصاب بغضان سومالي لان هرجيسا يمن دونان يوحى إيه يكون داري كرام وكاله sidoo kale wuxuu noqon doonaa kulli dhaqdhaqaaqoodaas mid aad ula socotaan waxaa u qorshaysan inay guud ahaan ay ummadda soomaaliyeed oo walaalaha ah oo qadiyadan aad u taageertay inay u mahad celiyaan wadaagaan wixii hiil iyo hoo iyo iskaashiya waxaynu nahay dad walaala ah oo dan walba ay ka dhaxayso yaynu nahay hadalladeenna dib baan u dhigan doonaa intooda badan aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahad celinahayaa dhammaantiin u malayn mahayo hal qolo oo magac lahayd oo meesha ka maqan inay jirto ma qaan inay sooraan iyo jawaan joogaan laakiin intii kale oo dhan way joogaan goolihii guurtiga oo runtii isaguna golo talo badan ahaa maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan shabakada caalamiga ee hadhuleed news hargeysa